halkani waa kaamka weyn ee bardaxaaxda oo dhanka galbeedka xiga degmada wadaamog oo ka tirsan gobolka saraarar waxaana kaamkani ku jira dadkii barakacayaasha ahaa ee saamaanta xooggan ku yeelatay abaartii adkeyd ee ka dhacday dalka kuwaasi oo waayay dhammaanba xoolihii ay dhaqan jireen kaamkani oo aan maanta booqanno ayaa dadka ku xaraysan waxa ay noo sheegeen inay hadda ku jiraan nolol aad u adag barakacayaashani ayaa hoosta ka xariiqay inaan muddo 8 bilood aan wax taakulaha la soo gaadhsiin waxayna baaqyo culus u direen xukuumadda somaalilan hay-adaha caalamiga iyo dadka muxsiniinta ah iyagoo ugu baaqay inay si deg dega waxula soo gaadhaan dadka markan ka warbixiyo waa dad reer miyiabay markii hore dhaqankooda iyo egaskoodaba u ahaa bishii 8-aad 8 bilood bay meeshaa joogeen 8-daa bilood wax magaalaana shaqo kuma lehe xoolo dhaqatay ahaayeen wax soo guurada oo qaaradaha kasoo kala guuray iyo wax degaankaaba way lahaayeen kuwo garada kasoo guuray oo meesha ka cadhoobaa jira kuwo wariyaad kasoo guuray oo meesha ku cadhoobaa jira kuwo galbeed ka yimaa jira say meesha ku degan yihiin 8 bilood bay dadkaasi meeshaa degan yihiin dhaqtar ma qabaan oo dhaqtar uma timaado ma haystaan wax dawa loo keenaa ma jiro wax biyahoo loo keenaa ma jiro wax cuntaahoo la siiyaa ma jiro ilaahay dartii unbay meesha isaga degan yihiin hay-aduhu way noo yimaadeen oo waa nala ka dareeriyey iyagoo noo yimi oo nasoo qaabilay baa nala ka dareeriyey oo la yidhi caynaba meel aanay ma tegi kartaan caynaban wax nooma soo celin sidaa darteed baa hay-aduna nagaga rawaxeen ceelka ay joogaan ee dadkaasi ku nool yihiin idinkuba eegoo dee ma laga cabi karaa ceel laga cabi kara maaha waa ceel dhanaana oo ceelasha dhan dadkaasi waxay u baahan yihiin gacanqabasho waxaanu islahayn ilaahay iyo dowladda u joogtaan waxoogaa wadaaddo islaamahoo naga naxay iyo hay-ad baa mar wax noo soo yar tuurtuuri jiray sidaa horeba loogu sheegay reer caynabaa yidhi waxba uma geyn kara waxba ma siin kartaa ilaa annaga halkan noogu soo xirootaan ilaa halkan noogu soo xirootaan oo noo timaadaan oo waxa sidaan annaga noo keentaan uma tegi kartaan wixii halkaa loogu geeyeyna sidaa la sheegay konto kiish baa mar naga soo gaadhay ka bara saab ku sheegaahee meesha jooga waanu u tagnaayo markaan u tagno albaabadu naga xirtaa waxaanu leenahay oo dowladda u sheegaynaa dadkaa gobol baa ka tirsan tihiin baa la yidhaahaa gobol aanu ka tirsanahay ma jira ilaahay baanu u tirsannahay hadday tahay bara saabka iyo hadday xildhibeennada tahay iyo hadday ku-xigeennada tahay mid allaale mid naf noo hayiya mid il raxma nagu eegaya midna ma jiro waxaanu nahay dad reer miyiya dad xoolo dhaqataa ayaanu ahayn xoolihii way naga baxeen halkaasaanu ceelkaasoo biyo qadhaadh baanu nimi waxaanu ka soo dhiganay laamigaanu ku soo dhowaano waxaanu sii dowladda iyo haddii alla ka dhigaayo caalamku hay-aduna arko nala arag hay-adahaana arkay caalamkaana arkay wax allaale wax nooga soo baxay ma jiraan waxaanu leenahay cabasho dee cabasho cabasho weyn baanu leenahay dowladda ayaanu ka cabanaynaa waxaanu nahay dad masaakiino oo barakacayaala oo halkaa isugu yimi oo 8 bilood fadhiyey oo aan dowlad iyo maalinkan maanta gobol iyo hay-ado iyo wax bili-aadan hitoona aanay eegin baahida iyadu way fara badan tahay bukaan bay leedahay arad bay leedahay gaajay leedahay hoyla-aan bay leedahay haraad bay leedahay culimo iyo caamiye iyo kuwo maxaan idhahdaayay buka iyo kuwo uurle iyo kuwo umulaa intaba waanu leenay iyo kuwo curyaane sidii xooluhu nooga baxeen 8 bilood baanu halkaa fadhiinay nalamana eegin dowladinama soo eegin hay-ad wixii iskaaya soo agtaagayna aynabaa naga eriday oo tidhi waxna ma siin kartaan waxaan ka codsanayaa maxay tahay dowladda waxaan ka codsanaynaa amase dadka dee dowladdaha xukuma waxaanu ka codsanaynaa maxay tahay marka aanu dhiibanay inay naga qaabilaan oo maxay tahay ay dee wax noo soo dhiibaan 8 bilood baa dadkaasi meesha degan yahay waxaa la wax taakulaahoo loo keenay ma jirto haba yaraatee WFP baa dee haruur noo keento haruurkiina guryuhu ka buuxaa la cuni kari waa dee dadku baahi mid cunto iyo mid hoy iyo mid biyaadba waa u baahan yahay dadku aad iyo aad buu u baahan yahay waxaa jira baahiyaad kale oo halka riig baanu ah riigii aanu soo dul degnay dee tankigii biyaha loogu shirjixta waa arkaysaan de waa dhacdhacay oo waad arki doontaa iskuulkii caruurta ku dhigaysa waa kharaab waa adinkaa arkaaya de wakaa iskuulkii wakaa wakaa kaasaa caruurta wax ku dhigataa hoos joogta waa adinkaa arko waa dayacay waa dusan yahay tankigii biyaha lagu shubaya waa u tegaynaa waa kanoo isaguna waa dusan yahay oo dee kii biyaha lagu shubanay biyihii qaraadhaa xitaa iyaana weelba uhayn waxhay-ad iyo dowlad midna waxba kama hayno waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba dee dadkaa in wax lala soo gaadho si deg deg wax loola soo gaadho salabaan cilmi siciid
سلبان كيكو ورالك فوغان أرقا حرطة ستار تي في عينبا.